daawadayaal markana qaybta ugu dambaysa ee warka waxaan idinkugu haynaa arin la yaab leh oo ka jirta wadanka Pakistan. haddaba nin u dhashay wadanka Pakistan oo da'diisa lagu sheegay 24 sano jir ayaa adduunyada u aqoonsatay iminka inuu yahay ninka ugu cunida badan caalamka isla markaana ugu miisaanka culus ilaa iminka sida la sheegay. ninkan oo warbaahintu ay bilowday muddadii uu jiray 18 sano jirka inay ka hadlaan ayaa iminka waxaa la isku raacay inuu yahay nin cabirkiisa uu gaarayo ama kiloogramkiisa inta awoodiisu ay tahay 440 kilogram. waxaana la sheegay ninkaasi inuu maalin kasta cuno 36 xabo oo ukuna, 4 digaaga, 2 kiilo oo hilib ah iyo sidoo kale 5 litir oo cabitaan ah. waxaana uu sheegay in uu doonayo inuu intaasi ka sii kordhiyo. mar uu wariyaasha ay kula kulmeen xarunta wadanka Pakistan ee Islamabad ayuu ninkan sheegay inuu doonayo miisaankiisa oo iminka 440 kilogram inuu gaarsiiyo 500 oo kilogram. waxaana ninkani la sheegayaa in xaaladiisu iminka caafimaad ahaan ay wanaagsan tahay, balse dhaqaatiirtu waxa ay ka dayrinayaan haddii uu sii kordho culayskiisa in looga baqayo cudurro ay ka mid yihiin wadna xanuunka in markaa ay soo food saari doonaan. hase haatee ninkan ayay sheegeen wariyaasha inuu ku haminayo inuu noqdo halganka musaaracada caalamka, inuu noqdo ninka ugu awooda badan adduunyada oo markaa koobkaasi qaata. waxaana ay sheegeen inuu noqon doono ninkaasi haddii uu ku sii dadaalo waxa uu cunayo qof xaaladiisa caafimaad ay khatar galayso. waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. inta aan mar kale kulmayno warkan lamida waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.